dabaaldegga sanadguuradii lixdanaad ee ka soo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ayaa xal lagu qabtay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaana waxa ay ka dhacday hotel Camulo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga, qaybahooda kala gidisan, ciidamada hiil walaal iyo bulshada qaybahooda, iyadoona xalay abaar 12 habeenimo calanka la saaray. ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ururka 41 iyo ururka 22 iyo ciidanka AMISOM ayaana waxa ay soo bandhigeen gaadhi kiciyaar iyo gawaarida dagaalka. ugu horreynti ayaana waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo guddoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Fooday. sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana hambalyo u diray shacabka iyo madaxda ciidanka. waa maalinta uu lahaay madaxweyne Aadan Cabdulla Cismaan. Soomaaliya waa maalinta aad dhalanayso, waa maalinta aad dhalanayso, waa maalin aad noogu weyn oo taariikhi ah. waa maanta shalay maahan taagnin, maanta ma taagnin. maanta waxaa noo muuqata midnimo ballaaran oo Soomaaliya. maanta waa munaasabadii ugu weyneed ee xurnimadii Soomaaliyeed ee Talyaaniga ka qaadatay. Ilaahay mahadiisa weeye dadaa u soo dhintay. maanta waa hawada aad ku naaloonaysaan, dad baa ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo maalkiisii ku dhammaaday. ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, isagoona madaxda dalka ka codsaday in waddada loo furo shacabka reer Buulaburde munaasabadani awgeeda. waxaan baaq dheer iyo waxaan ujeedinaynaa madaxda dalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qalabka sida, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka. waxaan rajaynayaa, waxaan u baahannahay annagoo ah shacabkii degmada Buulaburde sanadkan inuu noqdo mid aad ka wada faa'iidaysato ummadda Soomaaliyeed. farxaddan dartiisa reer Buulaburde waxay idinkugu baaqayaan in loo furo waddadan 7 sano godoonka ku jirto. Iskiriye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulaburde.